waxaa aad ii xajabisay gabadh la ii sheegay qisadeeda, waa qiso dhacday. Gabadh baa waxaa loo sheegay ninkaagu haweeney qarsoon buu qabaa, haween baa u qarsoon, way ogaatay wayna xaqiijisay inuu haweeney qarsoodi ku qabo. Markay ogaatay shib bay u tiri, maba ayna la soo qaadin, maba ayna dareensiininba. Hadhowba waxaa lagu yidhi naa waa lagula guursaday, maxaa meesha ku dhiga? Haddaad arrinta ogaatay maad kacdidood masayrtido, ugu yaraan maad waxoogaa ka daadsatid, yaa waxoogaa masayrtida xataa maad ka daadsatid. Gabadh caqli badan bay ahayd, waxay tidhi naa hadda haddaan boodboodo oon qaylqayliyo oo ninkii aan kuleetiga ku dhago oo berri la yidhaahdo waa jirtaa, waanan qabaa, waana xaaskaygii oo bannaanka ay u soo baxdo, soo ma imaanayso uun laba mid inaan ninkii isweyno oo naag dib ka timi ninkayga iga qaadato, iyo in habeenada layla qaybsado, soo labadaa mid imaan maaya. Sidaas daraadeed waxay tidhi habeenadeyda dhan anigu aan haysto, isaguna meelaha hadh dhuntay tidhi maalinkii. maxay yeeli hadduu meelaha dhuumaalaysa, nin dhuumaalaysanahay yaa. Gabadh aad u caqli badan bay ahayd, cajab badan. Sidaas daraaddeed dabagalkan faraha badan iska daayo oo waxyaalaha nolosha qadhaadhayay ka mid tahay, tuhmadii waswaaskii aan ka hadlaynay bay ka mid tahay, wixii bannaanka u soo baxa, wixii hawshiisu leeyahay, laakiin wixii aan bannaanka imaanin dabagalka iyo tatabbuca iyo faraha isaga qaada. Wallahu aclam.